sareeyo guud tafeera maama ayaa loo magacaabay abaandulaha ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada. Xilkan ayaa waxaa maalmo ka hor u magacaabay madaxweynaha gobolka Axmaarada. Warbaahinta ismaamulka Axmaarada ayaa sheegtay in saraakiil kale iyagana loo magacaabay inay hogaaminayaan laamaha ammaanka ee gobolkaasi. Sareeyo guud tafeera maama ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada militariga Itoobiya ka hor intii aysan xabsiga u taxaabin TPLF oo ku eedaysay inuu isku dayay inuu afgembi xukunka kaga tuuro ra'iisul wasaarihii hore geeriyooday Emile Sanawi. Janaanka ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii uu xukunka la wareegay Abiy Axmed, waxaana loo magacaabay inuu hogaamiye laamaha ammaanka ee gobolka Axmaarada, balse xilkaasi ma noqon mid uu muddo dheer sii hayo. Sareeyo guud tafeera maama ayaa laga qaaday xilkaasi, waxaana mar kale la dhigay xabsiga kadib markii la dilay madaxweynihii gobolka Axmaarada iyo laba sarkaal oo sarsare bishii Juun 2019. Dadka ka ololeeya baraha bulshada ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku cadaadinayay dowladda ismaamulka Axmaarada in tafeera maama loo magacaabo hogaaminta ciidamada gaarka ee gobolkaasi. Waxay arrintani ka dambeysay kadib markii jabhada TPLF ay shaacisay inay duulaan ku yihiin gobolka Axmaarada. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka. Qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil group.